geesiyadii kulmiye guushaad hesheen ka hesheen wadani idin la garanayo idin garab gale guuleystayaal mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa xafiisyo tiro badan ka furtay xaafadda cabdiqaadir koosaare ee magaalada Burco. Xafiisyadani oo dadku iskood u furanayeen ayaa waxaa goobjoog ahaa munaasabadda furista xafiisyadaasi. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Nasre Qalayax iyo afhayeenka Cabdiqani Mahdi ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha xaafaddaasi iyagoo tilmaamay taageerada weyn ee u hayaan xisbiga hormardoonka ee kulmiye. wixii karaamka iyaga ah naga xidhanay cod leh abaabulis lana waa la garab taaganahay gudoomiyahan aad baan ugu mahadnaqayna xilkana waxaan leenahay ilaahay geed socodkiisa ha ku guuleeyo madaxweynaha mustaqbalka insha allah allah ha ka dhigo intaa kadib waxaan leeyahay gudoomiye waxaad ku biyacabtaa waxaad ku abshirtaa in xaafadda koosaar aanay u xidhnayn hal xisbi oo keliya xaafadda koosaar dadkeedu way u siman yihiin xisbiyadu xisbiga kulmiye waxaad ku abshirtaa in uu ka helayo cod la xaadle xisbiga kulmiye inuu mar labaad qabto talada dalka ballanteena soo saamaha koosaar aanu saakeed ku soo dhaweynayno xafiisyo badan oo ilaa shan xafiis ka midana aanu doonayna inaan xadhigga nooga jartaan cul caqlibiyad leh oo midaysanna aan idinku hayno waxaan ka maqli jiray haddaba warbixin markaan isu siino xisbiyada mucaaradka oo yidhaahda cadaadin baanu qabnaa caburin baa nala saaray halkan annagoo ah taageerayaasha xisbiga xaakimka talada haya ayaanu cadaadin ku qabnaa kana qabnaa ciidanka bilayska iyo saraakiisha madaxda ee xisbiga. Geesta kale mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa uga mahad celiyay taageerada mugga iyo miisaanka leh ee dadweynaha xaafadda cabdiqaadir koosaaru hayaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Waanu idin ogaanaynaa sharaf baa leedihiin, waanu ogna xaafadda koosaar inay tahay xisbiga kulmiye codkeeduna uu meel yahay, horena uu ahaa. Imikana codkeennii oo xor iyo xalaala ayaa ku codaynaysaan muddada dhow wax yar bay noo hadhay, afartan habeen bay noo hadhay. Insha allah biidmillaah waa la arki doonaa codkiinnii oo degmadii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu xumaaday aan maqlay aad ku celcelisan aad ka midaysanteen cabasho idinkaga imaanaysa maamulka gaar ahaan biliiska gudoomiyuhu maqlayaa gudoomiye garabka waxaan ballan idinka qaadeenaa ilaa iyo galabti inaan arrintaa ka howlgalno jawaab degdegan aan idinku soo celin haddii lahaydna ee quruxda badan ee qiimaha badan leh ee xisbiga kulmiye taageeradiisii iyo codkii aad u hayseen iyo aad u muujiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa idinkoo bacad taagnaa iyadoo ay goor dambe tahay dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kelmaddan aad ka cabanaysaan sidaa mudane axmed sheegay weeye iyadana jawaab baad ka heli doontaa aad dheertihiin gobollada gobollo badan iyo degmooyin fara badan xaafadda cabdiqaadir koosaar iyo xisbiga kulmiye waxa ay wadaagaan xaafadda cabdiqaadir koosaarna waa hoy mujaahidiin soo maaha xisbiga kulmiyena waa xisbiga mujaahidiinta soo maaha waxa qodobada aynu ku dooranayna xisbiga kulmiye xisbiyada kale dheer yahay bay ka mid yaasir cabdulaahi kaahin telefishinka caalamiga star tv magaalada Burco.